لم يبع قريحا قريحا إلا عيري صبحي كم يا حرصدين كل جا كل جا كل ميا نه كل ميا نه كل ميا مناسبة بلارن لغو شاعين ايام مشارح علي عبد محمد علي عبد الديرو تاغان دورشاد قولها ديغان كيدك مدى بربرا هي عبد الرشيد عبد الله موسى عقوين او شرحان قولها وكيلة قبل كالساحل ايه هبين كي حالي طولي لغو قبتي هوتي المصور ايه مغالة بربرا مناسبة دنو سوين لوسا قاسمي ايه وحا كستو قيب قلي هقان كسري حسبك كل مية وزيركة ترسان حكومة دا سومالي لان مدح دباقان كي سومالي لان ايه مرتي شرف كلي او لغو سو مرتقة دي حفلة داسي وحان او غورين تباكها لي عقال صلادين ايه قار كمي دا قودي دا قولي قبل نيمو او شاقي إلا بدن مشترح ايه وصو حولين دورشاد اسكو سيدكن انهو وحان صو حولني سيدا الله شاقي حل دمانا دا موقنية قار هرور هيركو صو حولين واجرين او لشاقي او قبل دك لك شرحان منانا بدنين waxaan u koobnay xilka waa la wada leeyahay bulshaduna dalka waa wada leedahay qof waliba inuu gacantiisa galiyaaba loo baahan yahay intii aanu islaahayn waa munaasabaan soo xulnay iyagana sidaas aad ku ogaanaysaan waana la idin shaacinaya waana la shaaciyay waxaan kaloo intaa ku darayaa in musharaxiintaas aan soo xulnay ee xaflada caawa u qabanayno waxay ilaahay uga baryayaa ilaahay inuu himiladoodana ku guuleeyo waxay doonayaan inay wanaagsan ilaahay u siiyo labada xildhibaan sida uu sheegay gudoomiyaha guud waa laba xildhibaan aanu in doora ka fikiraynay waa laba xildhibaan oo aanan u soo xulin qabiil waa laba xildhibaan oo aanan u soo xulin deegaan gaar ah waa laba xildhibaan oo aanan u soo xulin maxay ahay toy gobol gaar ah laakiin runtii aanu hubno uguna tala galay inay ka noqdaan qaranka Soomaaliland iyo gobolka saaxilba xidiga muuqda oo metela oo wax ku soo kordhiya shakina kuma jiro hadday noolaadaan oo soo baxaan waabay soo bixi doonaane inay wax ku soo kordhinayaan oo halabuurkooda la imanayaan shaki kuma jiro annagoo u eegayna tayada Soomaaliland u soo bixi doonta annagoo u eegayna tayada gobolka saaxil u soo bixi doonta faanu labada inan il badan iyo indha badan iyo ilaalo badan iyo saam badan ugu yeelanay sidaas baa ilaahay subxaana wa tacaala loo goreysiyey inaanu iyaga ku magacaawno waanay joogaan hanu ilaahay subxaana wa tacaala in ka baryayna sida aanu anagu u soo xulay ilaahay subxaana wa tacaala inuu iyaga iyo inaga iyo cidda soo sharaftay xafladan iyo cidda u cuday doontaba ilaahay subxaana wa tacaala soo sharfo oo soo sakhiro oo inoo barakeeya baanu ka baryaynaa intaa kadib waa laba xildhibaan oo gobolkan saaxil u soo baxaya haddii ilaahay ka dhigo anigu waxaan inamadana dee waa la ammaanay anigu waxba ku sii dari maayo ducaan u farayaa ilaah waxay dalaxadkii xilka haydin ku guuleeyo kuwii ka soo baxana allah haydinka yeelo dadkii soo xulayna dee waa mahadsan yahay oo golahay la yimaadeen waa rag la yaqaan bay la yimaadeen qaar ka mid ah marti sharafti ka soo qayb gashay oo iskugu jiray mas-uuliyiin xeel ka soo qabtay xukuumadii kala dambeeyay Soomaaliland xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland waqtigan iyo weliba madax dhaqameed ayaa soo dhaweeyay labada musharax waxa aad aad iyo aad ugu mahadsan tihiin inaad soo xusheen laba murashax oo ka mid noqon doona golayaasheen oo aan hubo inay noqon doonaan ragga looga baahan yahay golayaasheenna wax badanna ka bedeli doona haddaad tihiin beeshiinan daahi faarax iyo gaashaanbuur ee soo bandhigtay raggaasee keentay golaha waanu idinka mahad celinaynaa arrinta labaad waa idin la qaadanay ragga muxtarimka a keenteen oo magacaygiisa laba cabdixaaj cabdilaahi yahay labadan xildhibaan marka hore dee isku degaan baan waanu wada shaqaynaa arrimaha deegaanka wax yoomiya baanu ka wada shaqaynaa waa niman sida la sheegay bay shirhadan oo aanu hore loo soo shirhabay
تكله عو حنقول الله يا أفكا بيش يوسف محمد وحن بلن قاضينا غير حان يوسف محمد إن الله شق إنه بربري ديار موتا هنا غير بربر سو صارتو بربري ديار موتا هنا غير بربر سو صارتو قف جنبه سلل لقصدو قاري لكينا يو بقول قاري سو راع يو بقول قاري سير راع مينو باناي مينو باناي علي عبد الدير نوقامين يا دورتا بمبانه دورتا اني دورتا غير بربر دورتا علينا وحن ليهن هورا لغو تجابيو وحن ليهن لغا افريو لغا ما افقادو وعبد الرشيد لغا افريو لغا ما افقادو نمانكا قوليو قبنمو اكرا عيباشا اينا سوساران لبنينو متعلمين دي انو قنا هدانو مرشحين تي قبل كاس تقدير انو نهي وانو تاقير سنة عبد الرشيد يا عبد الدير ان تاريخ دودن والاقا سوشيكيي وانو اذن قرب قلينا ان شاء الله وحن آذي يا لغباركيا xilibanada in caawo xafladan halkan isugu nimi aynu maanta la joogno bin ee subxaanahu ta'ala idinkii aynu doonaynaa inuu ee subxaanahu ta'ala uga barino in ay ino soo baxaan amin soo dhawaada labada musharax Cabdirashiid iyo Cali Cabdidheere oo macruuf oo la garanayo horeer saaxila oo labaduba hore u soo shaqeeyay ina arimaha bulshada ka soo shaqeeyay iyo nin golaha deegaanka ka soo shaqeeyayba inta waxaan ku darayaa waxa loo baahan yahay mar hadii la soo sharaxay xaflad qurux badan loo dhigay ilaa iyo maalinta 14 day ee u dambeysa in la isgarab taago oo lala shaqeeyo sidee u soo bixi lahaayeen lagala shaqeeyo in adduun iyo arin baan lagala harin ayna boo laba inaan muxtarifa Cabdirashiid wuxuu nala shaqeynayay lamaayo maalintii aanu Muuse bixi soo saareynay Cali Cabdidheerna waxa weeye ehelu berbera ehelu saaxil ehelu uyaal berbera marka intaas ay idin kaga filanin inuu tacab badan labaduba ay gashadeen oo in badan ay halgameen marxaatimo doon weeye sharax Cali Cabdi Maxamed Cali Cabdidheer oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada berbera iyo musharax Cabdirashiid Cabdullaahi Muuse Cagaweyne oo u taagan doorashada golaha wakiilada gobolka Saaxil oo si wada jir ah xafladda uga hadlay. Waxa weeye midna waxaan ka oranayaa beesha isoo dooratay ee amana soo dooratay maanta halkan la keentay iyo dhammaan degmada berbera ama gobolka Saaxil waxaan anigu ahaa ninka xuduntiisa berbera tahay asali baan ahaa ee ku dhashay maantana reer berbera waxaan farayaa waa inaad dooratan reer berbera inaad dooratan waxaan ka hadlayaa golihii aan ka midka ahaa ee deegaanka waxyaabaha uu guusha ku keenay waxaan ka mid ahaa inay ka koobnaayeen dhallinyaro iyo waayeel isku jirta ayaa keentay guusha aanu kula xisaabtamaynay sanad kasta wixii la qabanayo aanu kula xisaabtamaynay kala fadhi kasta oo la isu yimaado mashaariicdii aanu ansixinay baanu weydiinaynaa waxa hirgalay iyo waxaan hirgelin walaalayaal sida ogtihiin muddo dheer ayaa ka soo wareegtay markii aan bilaabay musharaxnimadayda waxaan halkan caawana ku cadaynayaa inaan ahay musharax golaha wakiilada ee xisbiga kulmiye haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idmo waxaan ahay musharax faansan shaqada golaha wakiilada oo mid runtii door muhiim ah ka qaadan doona dhamaystirka oo ah mid door muhiim ah ka qaadata dhamaystirka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ahay musharax u taagan wakiilnimo run ah iyo matalaad dadkiisa iyo dalkiisa diyaar u ah inuu dadaal badan oo aan joogsi lahayn oo daacadnimo ku shaqeeya diyaar u ah baan ahay waxaan ballan qaadayaa inaan u taagnaado ilaalinta iyo dhowrista shuruucda dalka waxaan kaloo ballan qaadayaa inaan ku sifoobo sifo kasta oo wanaagsan
oo deegaankan iyo dalkaba sumcad u ah xogayaha guud ee xisbiga kulmiye iyo wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka Soomaaliland maxamed xaaji aadan cilmi oo gabagabada halkaas ka hadlay ayaa sheegay in xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba ay soo dhaweynayaan labada mashruuc isla markaana ay gudoomeen waxaan u nimi inaanu taageero iyo bogaadin u muujino labada mashruuc ee qiimaha leh ee qayaha leh ee taariikhda wanaagsan ay leeyihiin aad ka sheekeyseen waana dadka aan uga baahanay maanta inuu doorno marka dad ee nooca ay yihiin qofku inuu yahay qof aqoon leh qofku inuu yahay qof mudakara waa dadka inuu maanta u baahanay inamadana waxaan leeyahay ducada iyo wanaaga la idinku ducayay in Ilaahay haydin aqbalo sida la idinka filayo kuwa ahaadana Ilaahay haydin ka dhigo anigu aqoon ballaaran baan u leeyahay labadaba cid ma la martay oo cidii ma la cuntay Soomaalidu tiraahay iyagoo yar yar xilibaanku isagoo yar oo firfircoon Cali Cabdi Dheer ayaan runtii meelo adag iyo madalo adag soo marnay waxa muuqata dhammaan musharaxiinta caawa halkan isugu timi oo gobolada kala duwan ka timi inay dhammaan ba yihiin dhalinyaro muddo kara oo mustaqbal wanaagsan leh oo lagu halayn karo golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka labadaba lagu halayn karo maslax salaaba 8 telefishinka Ariel Berbera.